كلن وعرو ونعكسني ذي لهن تيم بيخيارته وده نقل حديد داي ميل كاستيو ودوني ذا كجوك تام ومركلي يحبين تني فاقد هذا وحنا دا وضي البرنامج كنا ندير دا كوساري دونا ورك يقدم بيجي هات النجس وقار دلك يوتيوب يقدو بدات كم مغلي دون تانا وحا كم دا حوجة قفانو أو شنسر قال أو كتر سن عيد مدا حوجة دلك هسي إثيوبيا أي قعنتا كل جين قار راي لايت وحاكلو دولة دواي شكتي إن أي ولي قول كتاغن تا إن كستوي سعودان دقال لحوغان أول دحيا حوغا قفاني يا ولي بملتري قدل كاسي إثيوبيا وحاكلو داو ديال برنامج كان كو قادا ديجي دونا ودا هذا اللو إن دوالة بسوشي تمي أول دحيا دولة ديرتيريا يا ولي بكوح دا تيبيل فيا الله تلماما يا لفتقو دو ينو ميرا دل كودو يا إتاسيو سيدر در قليني سبا لغو تلماما يا أرين تلغو دونا يا إن قعانتا لغو ديجو ديجانا دوال قيتي يا رايا haddaba laftigeedu waan ku qaadan dhigi doonaa xaaladahaasi iyo waliba gabi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia dawlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya qaar ka tirsan aan idhaahdeen nidaamka dawlad deegaanka Soomaalida inay ka dhoofeen ama umba bixeen maamulka Soomaaliland kadibna ay ka aadeen dalkaasi Turkiga waa sida wararkii ugu dambeeyay nagu soo gaareen waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan bayaan ay soo saareen ambaba ay si wada jir u soo saareen aan ilaahay kooxii ku shiraay ama saxaabta mucaaradka ay ku shiraay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena waxana barnaamijka ila qaadan dhigi doona saaxiibkay shidi oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia ee shidow soo dhawow nimankii faanaha waxay tilmaamayaan ilaa iyo shan sargaal inay dileen sidoo kalena qaar kalena ay gacanta ku dhigeen inkastoo dawladdu ay leedahay wali waxaanu gacanta ku haynaa waa siday dawladdu sheegaysa guushii aanu markii hore ka gaarnay baan wali sii dabahaynaa bay leeyihiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Faragudow dagaaladu way sii cuslaadeen saacadihii la soo dhaafay dagaal waxa dhacay faraha la iskula tagay oo ciidanka dawladda iyo xogaga faarada axmaarada dagaalkuna waxa uu ka socdaa deegaanna aad u ballaaran iyo deegaanna mahray una dagaalku u gaarin oo mar kale ay furmo dagaal ay ciidanka dawladdu ay ka fureen xogaga faaraduna ay ku xogaysteen way ugu dambeysay ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen dagaalka hadda soconaya waa ku kii hore ka culus maadaama xogaga faaradu waayadii ugu dambeysay ay dhul aad u ballaaran qabsadeen oo dee ilaa caasimadda gobolkaasi magaalada Baxardaar Goondar iyo guud ahaan gobolkaasi intiisa badanba boqolkiiba 80 ay ciidamada faaradu waayay u dambeysay ay qabsadeen ilaa intii waayadii ugu dambeysay shirarka xasaasiga ee diblomaasiyadu intay ku sugnaayeen dalka Ethiopia xogaga faarada militariga goobo badan bay ka soo saareen ayagoo ka faa'iideysanayay indhaha caalamka ee adisaba ku sugan si ay u tusaan colaadda dalkaasi ka jirta iyo dhibaatada ee gobolkooda loo geystay ayaa dagaalkooda ciidamada dawladdu aad moodaysay inay si fudud uga baxayeen dhulkaasi laakiin dawladdu hadda ay ruwaal celis qaaday oo dhulka ay xogaga faaradu ay ku sugnaayeen ayay dawladdu weerar culus ku qaaday dagaalka hadda socona ku yaro waa ka culus yahay xogaga faarada guulo waaweyn ayay sheegteen sida warbaahintooda uu ku sheegay nin sargaal ah oo ka mid ah ciidamada dagaalka ee ku jira ama xogaga hoggaaminaya colaadda gobolka axmaarada ka aloosan sidoo kale military waxay sheegteen guulo waaweyn ayaa iyaguna sheegteen laakiin xogaga axmaarada ayaa warar aan la xaqiijin karin oo way sheegeen waraan shan sargaal oo ciidamada militariga ka tirsan oo kuwa dagaalka ee ciidamada hoggaanka u aha oo korneylo u badan ay sheegeen in qaybna dileen qaybna ay gacanta ku dhigeen ciidamadii guutoyinka ay wateen ay gabi ahaanba soo afjareen iyadoo arrintaasi ay dawladduna ka gaabsatay guusha ay faana sheegatay inkastoo waayadii ugu dambeysay ay saraakiil aad u badan oo militariga dalka Ethiopia ay leenayeen lana leenayay xogaga faanaduna ay si shirqool ah ku leenay kuwana ay isdhiibayeen marka hadalka ka soo yeedhay faanada ah inay maanta weeraan shan sargaal ay wax ay dileen waxay qabteen ka dhigan lama dhayalsan kor hadalkaasi oo hadal ma aha maartahay meel dhex ku soo dhacay laakiin hadal xaqo ayuu u badan yahay maxay yahay dagaalku waa mid aan la qiyaasi karin gobolkaasi korontadu way ka maqan tahay dhawaan ayay lahaayeen waan argoosanaynaa maadaama ilaa laba sargaal oo sarsare lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyay ka socday duleedka magaalada Goondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka amxaarada marka soo ma muuqato durba inay ka argoosteen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia meede sida dagaal haddii lagu jiro ama argoosi u turjumo oo waxaad ku macnaysaa argoosi ama mid maartay dagaalkii markii hore meeshii jiray caadada inay dhimashada iyo dhaawacii taagnada ee joogtada ahaa ha ahaado laakiin faanaha dadada waan argoosanayaa hadii kalaba kulig markii hore wax ma hanbeynin waxay soo gaadhay dilaysay haddana waxay soo gaadhay meedishay argoosi lagu macnayn karo inkasta oo ay argoosi wada lagu macnayn karo dagaalka ayaan sii xoojineynaa oo khasaaruhu sii badanaya oo anagu waxaan naga maadaama
أن سيدي هو حساب تمرك حساب كبدن أيه قدر إن دجالك وعند ماذا دولته هو ديار جروبان والله فسرن كرهنا كاسي أو عند ماذا دو أدوار ارتابة دجالك إلا أنت وقت يا زرجال كاسي أنتي دجال هذا حد كسر قبلك عمارة الله ما كلك عن ومد جوكتا ويس الساعة الله يوسف عنا يا حقوق برا قرابة قرابة كلا أيه دولان دولان كم كنا جوك سريو دولة دون عدالس وحي سارس إذا ماذا إن أنا كسب يعني فرمة وإذا ما هو نعمل كستلوك كبايا لكن تقين عرك ويتاعين تاعي حوجة فعلا دون الدة أيوة نفط يهوا أيام با واقرتي كم بحياة فرنت أيوة بنك الدة كان كتير حاجة هذان اللي حنو إذا محا وجود دمبي ما دام ولا افتقوا دو سياسة أي عيار أيان هو بربر أيوة هذا لك جيران أيجي إريتريان كود حيا بربر دولة دي أفجرد أي بيك جارين با إن دة أنا دول قيتي رعايا ciidamada military ay xoog ku qabtaan inkastoo ciidamada dalkaasi Eritrea ay ku sugan yihiin laftigoodu maxaa salaada ka socda deegaanadaas gobolka Tigray horta kulamo ka socda ay yelanayaan xisbiga TPLF talada haya gobolkaasi gacanta ku haya kulamo shirar baa socda way kaga tashanayaan ayaha dalka Ethiopia iyo gobolka Tigray wax laga yeelay iyo khilaafka ayaga dawladda soo dhaxgalay iyo sida dawladdu inay fuliso heshiiska Pretoria yakii hadda ugu dambeeyay ee madaxda midowga Afrika iyo Mareykanka iyo midowga Yurub ay maartay ku dhaxdhaadinayaan labada bilood dib loo cusboonaysii ee go'aamada lagu kala qaatay inay dawladdu dhaqan gelisay ayaguna ay dhaqan galiyaan waa inay laga sii gaashaanto labada bilood inta dhamaareen waa inay tikrag u yeesii abaabulan ciidan ha weeyay soo abaabulan siyaasad ahaan weeyay soo midnimo waa inay muujiyaan waa inay go'aankoodu maalinkaas haday dawladdu balanti ka soo bixi weydo aan wada hadal dambi iyo shir la isku noqdo dameeyna jirin laakiin gacal lagu kala argoosta waa marka nimanka hadda shir baa usocda oo usbuucan dhan shir albaabada u xidhan yihiin ayaa usocday oo looga tashanayo xaaladda ee gobolka iyo gobolka Walqeyter inkastoo xogga ay saarayaan gobolkan xamaaradu ay haysatay Tigrayga iyo xamaaradu ay ku muransan yihiin ay xogga saarayaan oo ilaayeen haday dawladdu fulin weydo gobolkaasi gacanteena ayaan ku soo qabaneyna oo kaga xoreenana marka laba ayaa meesha istul saaran haday dawladdu gacantooda ku soo celiso Tigray ma ku joogsanayaan gobolkaasi dawladda ma la shaqeynayaan adawga dawladda ma la dagaalamayaan Itoobiyaannimadii iyo inay xukunki abiima aqoonsan yihiin middaas madaw badan ba ku jira qoryahan oromadu waxay leeyeen haddii Tigraygan loo furo xadkaasi oo Humeera iyo adoo gobolka Raaya oo dhan haddii loo furo ay nimanka gobolkaasi qabsadaan oo ila Suudaan xuduudkeedii ay la wareegaan Tigray niman daahir ayaa ma wixii ku dhacay oo weyn weli meena halmaanina sida ay ku aargudan lahaayeen barnaamijkeeda ay ku dala jiraan hadda waxaan ay gobolka Walqeyter Walqeyter uu leeyahay balanti ugu soo bixilayeen ee u leeyeen gobolkaasi hadalka ayaga dawladda dhexmaraba gobolkaasi hadaan la soo cilmay yelinayaan nimanku waxa la leeyahay waxay rabaan si ay dhulkaas u helaan oo ay taageerada dhanka xuduudaha Suudaan iyo Masar iyo Eritrea saddex xuduudba ay gacantooda u soo gasho oo marka ay hubaan saarad military ay helaan ayuu socdaan baa la leeyahay oo oromada halkaasii tuun weyn bay ka qabaan oromada waxay leeyihiin nimankan gobolkaasi maadaama xamaaradu had si weyn u degtay xamaaradii ka qaxday magaalooyinka waaweyn ee deegaanka xamaarada gobolkaasi degeen way salli ka sameysteen hadda shacabka rayidka gobolkaasi hadda dadkan qolo walba meel bay iska qodatay dagaalka laga cararay hadda dhulka lagu dagaalamayo waa cido xagga loo qaxay xamaarada xagga u qaxday dhowrka 30 milyan ku dhow had see loo soo celin waa in ay dawladdu ay xaaqdo kuwan gobolada soo ka dagaalamaya dadka dhulkooda waa in nabad la nabadeeyo marka dawladdu waxa ka horeeya in dhulkan xamaarada joogta ay cagta marso way baabiiso faana dagaalamaysa oo gobolka xamaaradu nabad qolo walba inta loo tagala dhaw guriyin kula tu waa nabad laakiin ayadoo dagaalkii wari gobolada isku xamaaradu ka socdo ma suurta galays dawladda xagga ay leedahay sababtoo ah tahay xamaaradu dhana xaggaas isku tageen dadkaas meel ugu soo celiyana male sida awoodda xamaarada halka joogtana si wax u gali kara male duq iyo waayeel iyo kooda yar dagaalku way galayaan Tigrayga halka walbahaar weyn bay ka qabaan haday galaan ay ku jabaan bay ka baqayaan oo meesha ay jug culus ay ka soo gaadho laakiin dawladda ay ku dadbayaan marka dawladda way Tigray waxay waan Tigray waxay ka faa'iideysanayaan walaalada gobolka xamaarada ka jirta oo ay leeyihiin dawladda haddaad gobolkaasi talaabo ka qaadi wayd xamaaradaas xamaarada ay Eritreaankaas aad xog ugu saar wadaan oo meeshaas inigii xamaaradaas aad ku kala walaaladu ay sii tuumaysiin noqon waydo oo Eritreaanka aad halkaas godob ka gali waydaan annaga wayba noo fudaydeen waxaaba noo fudud inaan xamaarada leeshin ma la hadalno wanaagu halkiisa iska jooga annaguna halkan aan dhulkan buuraha silsiladda iyo ilaa gobolka canfarta aan weerar ka soo qaadno markaasi xamaaradu waxaan ka socota iyo anaga hal mar aan daadkeena qaadin marka Tigray waxa la hadal dawladda ay rabto inaan kula shaqeeyo meesha bilow aday qabo haddii qabatana waxaan yeeri doonaa mooy horta dawladdu waxa ka shakisan daa waxas haddii markaa dhulkaas tagaan inayba
أي دولة أفك أي أي نهام با وانقر أي ديدام با وانقر مارك عرض الشركة السعودية واحد أقش لا يوم حاول يهدي دولة برنامج في الوين وحلا يلا وأنا علاضه وحلا يلا وكاس أديات بدو ما حسنت هذا الصور ده ده عنو دنك دولة ديدان كسو ماردة محا وجودا بي إن كستو قبل كافدير مال دو يتدل تقول له أي هذا حالة الدولة ديدان كواسدة dad fara badan oo masuuliyiin ka baxsaday wala tilmaamaya deegaankaasi ninka Cabdi Ilaahi Haana waxa lagu dhaxarkay wala tilmaamaya asoo dhex socda magaalada Addis Ababa caasimada Ethiopia bal arrimahaas inoo war een horta deegaanka Soomaalida xaaladda amniga iska degantahay inkastoo siyaasadda deegaanka la karkarinayo oo xogagii mucaaradka shirar baarkay jigjiga ka socda oo kuway ku kala jabnaa oo walaalta ay ku kala jabtay oo kooxa ayuna shir weyn ku dhawaaqay arkay ee dowlad deegaanka Soomaalida ninka Mustafa Goday uu joogaa odayaal buu ururinaya odayaashii buu leeyahay jigjigu isku aamin waay goday bishii ku qabanaya ee goday wuxuu dhiraa odayaasha waxaad cambaareysaan Cabdi Ilaahi oo wuxuu dhiraa siyaasadda dadku soo farageliyay iyo qaabka loo siidayay in dadkii la abaabulo la xasuuqay oo deegaanka laga bilaabo barnaamij proordiiq ah oo la dhaho dhibkii ka dhacaytii beer dhibkii noo geysatay doonimayna mar kale dagaal baan ka xignaa dawladda Itoobiya haday nabad rabto waa in amaanka noo siisa maamulkanaga ee difaaca barnaamijka ay gudayn laga diyaarinayaa sirdoonka Itoobiya waxa ka soo saareen waxay dhahayn ma yeelayno sirdoonka Itoobiya inay hadda abaabul siyaasadeed ee Soomaaliga laga abuuro dooni lama ogolay dhahayn oo madaxweynaha waa loo sheegay la yiri laakiin wuxuu yiri si gaar ah la tashan sameynaya oo bulshada dhexdeeda si nabad looga shaqeeyo asoo barnaamijkaas u bedelay laakiin xogga waxay leeyihiin sirdoonka Itoobiya oo uga digeen talabeenka Mustafa uu qaadayo inkastoo hadda uu guday kulamo oo ku yeelanayo oo la yeelanayo odayaasha oo beela badan baa odayaal baa gobolada ay soo kala qaadayaan baa leeyd in warbixinta soo saaro in ay dawladda cadaalad tahay dawlad sax tahay in aan barnaamijkeeda la fargelin karin in ay sida ay arday deegaanka ku maamusho noocaas difaac aad ah barnaamijkaas waa socdaa sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in hadda intii Cabdi Ilaahi soo dayay madaxdu ay soo kala shakiyeen dawladdan cagjare lagu sheegayo waa in Cabdi u xubnayd iyo qurb joog iyo in Cabdi la si shaqeynaysay oo iskala maalaysa Cabdi Leeshis iyo in qurba jooga wala qurba joogta u yar baa la yiri laba kooxood oo badan baa la xilka hayada waa koox Cabdi u xidhnay xabsi ku jirtay iyo kooxa la shaqeysanay laakiin awoodooda iska yareed oo markaas dowlad gudoomiyasha gobolada iyo gudoomiyaha kuxigeen iyo wasiirka kuxigeen iyo markii hore ahaa iyo dhalinyarada ee jaamacadda qasaysa Cabdi Cabdi soo koriya dhaqaal la cun jirtay iyo qurba jooga Mustafa uu hoggaaminayo isku jirtaa way kala shakeen bal way kala boodeen way kala shakeen kooxda Cabdi waxaan ducaynayn aan dagaal ka doorbidno waa la dagaalon Cabdi iyo wixii soo dhanba aan xabadsan ka gelin haduu deegaan soo galo iyo Itoobiya soo socotaba haddii cagtaba soo geliyaro Cabdi oo la soo sasabay oo la leeyahay yaala taaban in yadoodan jigjigu iska iman oo dib barnaamij la soo abaabulo Cabdi jigjig lagu soo dhawayo warin dowladda Itoobiya u shaqeeyo ama waa safiir ama waa diblomaasi sheekada noo asal soo akhriyo in deegaan ku soo laabto yaan diinno oo maba yeelan lacagta inuu soo geliyo yeeli kooxa yeelin kooxa qurbi joogtayna waxay leeyihiin Itoobiya iskuma halayn karo maalka aan warno inuu cuslaato waxaan ka qaadan karaa ka qaadan yaan la soo gaarin ridaa ka baxan koox waxa jirta kooxdi ayadu iska ku noolad markii horeba daba qoodhigayd ee wajiga bedelatay lacagta leeshis kooxda ay waxay leeyihiin aabaha soo dhaweeyna aba waa rusa abeerina waa kooxda shakiga abuurtay waa marka kuwa waxay leeyihiin hadda ilaa hadda intay waqtiga hadda Cabdi la soo daayay rag badan oo tagay baa jiray oo ba yiri dalxiis banaad ee dalka dibadda san gaaraya iyo barnaamijda wixii musuq aan lacag la kala gurayeen wixii baa soo hadda kuwa maanta xulaa afar sad gaar ayaa airportka ciqaal maal la ka hargeys guyaan yaa ka dhoofta oo maxtooda ka shaqeynays waxa uu lama sheegay afar sad gaar maxtooda ka shaqeynays yaa ciqaal ka dhooftay wiil dalka Turkiga ugu wajahayeen shaala waxaan ku yahay Cabdi ee koray Turkiga joogay ee jirumna kala bedelana baash miyaa warto ka barwaaq lagu sheegay maray ninki tago dib ma soo laabtay inkastoo ninki ahaa Marsha Muhtar uu la qabsan waay Turkiga tagay qabuu ka soo cararay Turkiga intuu tagay wuxuu yiri waa isgeena waa la xiri hargeysa ka soo daga soo socod waxa ka shaqo Muhtar ma joogti baa leeyd wallahi meesha wuxuu yiri Turkiga dhaam waxa xiray baa xabsi jeel ugaada ma dhaawin yiri Turkiga loo noola karo qow ee waga hadana maqala lagu sheegay isaan xogta ku halay inuu maqala ku nool yahay ayaa la sheegay markii aad u deegaanka Soomaalida hawlis way iska karkarayaan sababtoo ah hadaa ahayn hadaa dawlad madax banaan tahay oo sharci hadda sharciga dalka ka jira hadii loo hoggaansamayo lagu dhaqmayo Mustafa hadda cidna ma taabateen laakiin Itoobiya sharci kuma dhaqan dadee way kugu meel gaari dantaada kugu fushay hawshaada kugu fushay xumaan oo dhan bay ku gelin say doontay ka yeeri
كدي عادقو مال في عقوم رج يكو بود ودانيستو تقول ودانيستو سيادو ويكو قاعد عدنته أدي عاد بدو ما حد سنتها هاي كاسي وحو أخذ دو ديال شدي واسوين انت بدن كفال لوضع حالة هي قدن بيي إدل كاسي إثوبيا برنامج كاسي شارقرة يا صاحب دي إننا لو داقا انتين ودون بوكل مدونو ميت كان ملا ميدا وحا مدكا قتيا ناسي دا يوه نبت قلي